مسؤولين كسعود هيئة فارو يا مسؤولين تهير قبل يهير دقمو يا مملكة وحبرشة يا قبل كساحل أيا ما أنت سوى ذا شيرة وقد نجح دقي دكسك عمر بن الخطاب يا مقالة ذا بربرا لسميال عصوب يدي يعتر لغو سمين دون دكسك سي سيدو كلاو حكم بدا لسميال شهال كالك سمين دون قيب الله قد تلقلي بربارين تا عروتا وحبرشة بلا بيسا وغرين وحال كاسي كهد لي مسؤول كو هاد لاي أفكا هيئة فارو يسوى صفة فاسان وغا هاد لي لسميال سي هيئة دو مال قلني سو يوحا يقو تلقلين ما أنتر in aan dhagax dhigno isinkii u horeeyay faar ka sameeyso ee barbaarina degmada barbara waxa kale iyaduna jiri doonta hadii ilaahay idmo laba iskuul oo kale oo leeday dadkee doono oo hore loo sameeyay marka saddex iskuul ayaan dooneyna in qaarna dayactirkooga la sameeyo midna dhismihiisa aan dibloono oo ka dhigi doonta hadii ilaahay idmo saddex iskuul in sanad dugsiyeedka cusub ee bilaabmi doona inay inoo bilaabaan barbaarintu marka ilaa 200 oo arday in kor u dhaafaysan rajaynayna inay fursad ay u helaan inay sanadkan u fadhiisan doonaan insha Allah ta'ala. Wax kale oo iguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxiib iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha dawladda hoose kala duwan oo iyaguna soo dhaweeyay dhismaha dugsigaasi iyo dayactirka lagu sameyn doono. Qiimo ay noo tahay, waxtar bay ummadda u tahay. Waxaan halkan lagu soo koobi karin qiimaha uu leeyahay iskuulka aan maanta dhagax dhigayno laba dardaaran uu maalmaanta halkan inta mahadnaqa raacinaya mid bulshada aan u dhisayno ee waxa soo tacaba iyo waxa soo dadaala la geliyey waxa kula dardaarmaya inay ubadka keenaan si loogu barbaariyo dugsiga dawliga ah ee lacag la'aanta runtii aad baan runtii ugu mahadnaqayaa foundationka faro oo runtii gobolka intii uu yimi iyo guud ahaan dalkaba wax weyn ama isbeddel weyn xagga dhinaca tacliinta hore u qaaday waxaanan leenahay soo socda inta ay ka badanna waa la idinka filayaa aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa maanta halkan ku munaasibka waa mahadnaq iyo inaan ka gudoono iskuulka la noo dhisayo runtii magac iyo waxtar badnoo ah dowlada hoos ahaan iyo gobol ahaanba gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin iyo gudoomiyaha gobolka saaxil dr axmed maxamed xaashi waxaanay labadaa mas-uul uga mahadcelinayeen hay'adda faro dhismahani ay ka hirgelinayaan dugsigan cumar bin khadaab iyo sidoo kale dhismaha cusub ee ay ku kordhinayaan ee lagu barbaarin doono caruurta waxbarashada bilaabaysa insha allah waxaan faro ballan qaadaynaa inaanu iskiin garab taageyno oo aanan marnaba ka baxayn mas-uuliyaddii aan walba lahayn oo degmadu ahayn doonto mas-uuliyaddeedii iyo waajibaadkeed ahayd allahu akbar oo kale waxaan kala ballan qaadaynaa in sustainablka baahi lama waayo baahi ma dhammaatay waxa laalo wixii idinka far dheeraadaba iskuulkaasi runtii ah meelaha ugu muhiimsan ee waxbarashada ee naga dhinnaa ee gobolka ku soo kornay wax fara badan aynu uga mahadcelin doono hay-adda Faro Foundation mashruucan iyo kuwii hore ee qabatay ee goolka ka qabatay iyo kuwa halkan idin ku sheegayay markaa u sheegayaba intaba waan uga mahadcelinaa Faro Foundation waxa weeyaan waxtar fiican bay noo tahay maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.